السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونكسن أصحابي ملك السواد شوكتان كسور دوادا مركلة يوميت كمدا برنامج دينا وبرنامج كي حبين نمو وبرنامج كي نكسو قد بنو معلوماتك وركي وقوة وينا إرد عيسى عنده لصورة في وان هبا إنا سيوين وقفا إيدين برنامج دي صبح نمو يكي قلب نمو ومعلوماتكي كتري آتك هشين تاريخ دو واشن يالباتن كا سبتمبر ومال النمو أربعة هدوا برنامج كا هبين نمو قضا بلا عن دي كوها يو حاكم دا كتائب القسام او شاكتي ماتي إني سيدي تهي اوو قلقشين جد كو يكرا يصبايا العيدة كا إسرائيل مقالة دا قزا إنجريس كا او شاكي إنو عيدة مو قدري دونو قبل كبري قدحي مقاومة العراق او ويرر كسو قادي إسرائيل ددنا كردا وعلي مالا مهيمنا بربوريسي إسرائيل او يابن وأفرتدنا علوغا يمد حال كواسي دي أبان دولها عيدا كامريكان كا يو أبان دولها عيدا كإسرائيل او وضا حدلي محاي شاقين وحيو رنباني دي وضا برنامج كهبين نما كسور دوادا وحيو عصوبي سوكردنا انتا آن برنامج كوكترنو ayaan idin la wadaagi doonaa safari rimid waxay ka caawineysaa in aad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواريه سوياهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعود سينيا قارهان مقالة لندن إن حرونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladooda waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo korinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigu isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank kulanto wanaagsan akhyaare meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamida barnaamijyada aan idin kugu talagalnay maanta arbaca waa barnaamijka habeenimo hadaba barnaamijku waxaan idin kugu hayaa macluumaad aad u xiiso badan waxa marka hore ku bilaabaynaa Gaza maalmahan waxaynu ku mashquulsanayn oo marbaahinta adduunka oo dhan ay ku wareersan tahay xiisadda ka dhex qaraxday xisbullah iyo israa'iil masaa'ibu qawmin inta qawmin fawaa'id ilaada carabta musiibo yeertay qolaa khayr ugu jira macnaha qaylo yeertay qolaa khayr ugu jira camal ahayd soomaalida carabtuna waxay leedahaan masaa'ibu qawmin inta qawmin fawaa'id marka wax waaye qaylada ka yeertay xuduudka Lubnaan reer Gaza faa'iiday u arkeen ciidankii Israa'iil horta awooddiisii iyo diyaaradihii badnaa iyo weerarkii uu ka yaraaday guuto ciidanka Israa'iil ka tirsan oo laga soo saarayay oo hawl kale u socotay malaha maawqooyiga loo waday meel kale oo taangiyadoodii wuxoodii baartay makiinadahoodii wuxoodoo dhan isla socdaan ayay nimankii Al-Qassam ah bashaayiru maxay nasri ay u bixiyeen kamiinka ama jidgooyada bishaaradii guush soo dhawaatay ilaadeen guush baashu meel fiican ka deganaysa wixii taangi ahaa wixii ciidan la socday wixii makiinada ahaa kulli waxaa laga dhigay dukum daaku Al-Yasin ayaa ka adeegtay maal qiiqa ka baxay qaylada ka yeertay waa la yaabay haddaba marka waxaa leeyahay dagaalka culayskiisii dhinacaas iyo diyaaradihii duqeymahoodii halka ma aadeen Gaza marka hadda waa jaaniskii ugu fiicnaa le nimankanu waxay ula baxeenba
shirqoolkii ama dabinkii bishaarada nasriga ama guush ayaan u bixinay dhahan wixii maanta dhacay guushiyaa noo soo dhowaatay taagiin. Haddaba marka aan aragno warbixinta laga qoray sheekadan, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Kataa'ib Alqassam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa wax iska caaminta Islaamiga ee Xamaas, ayaa wuxuu baahiyey videogaas oo uu lagu bartilmaameedsanayo kolonyo baabuurta gaashaaman ah oo ay wateen ciidamada Israa'iil, waxaana bartilmaameedsanaya dagaalyahanada ka tirsan Alqassam. Weerarkaasu wuxuu ka dhacay bariga Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan Alqassam waxay ugu magac dartay jidgooyadaas ama dabinkaas kamiin bashaa'iru nasr ama kamiinkii bishaarada u ahaa guusha ama dabinkii ama shirqoolkii guusha bishaarada u ahaa. Kataa'ib Alqassam waxay sheegeen inay sii ballaarin doonaan shaqooyinka ay hayaan iyo howlgallada ay wadaan. Haddaba waxay sheegeen muuqaalka sida ka muuqata in la gubay taangiyadii, baabuurtii gaashaanayd, iyo dhammaan alaabtii ay wateen ciidanka Israa'iil, waxaana loo adeegsaday gantaalka la yiraahdo Al-Yasin 105 ayaana lagu garaacay. Sheekaasu reer Gaza iyaguna xaalkooda halkaasu maraa. Culayskii waxaa leeyahay xoogaa waa ka khafiifay sida warbaahinta ay tabinayaan. Nimankii xusbullah iyo soo isma gelin Israa'iil, Israa'iil halkaasoo loogama imaan talaabiibtii oo ay Gaza ka baqi jireen keliya, ayaa hadda xusbullah imaatay oo misal isku garaacaysa la yidhaahdo muxuu ahaa plastic. Gantaalaha plastiga oo ka oysiyey Israa'iil ayaa lagu garaacay xaruntii Sirdoonk, meeshaan alaabo yaryaray tuuri jireen nimankan reer Gaza way xariisan jireen. Laakiin niman waxaa yimid sida dowlad camal u hubaysan ayaa marka ku bilaabay nagta ku bilaabay qodobkaas Gaza iyo howlaheeda halkaasaan kaga gudbaynaa. Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa inuu go'aansaday inuu ciidamo u diro bariga dhexe. Sababtu maxay tahay? Ciidanku tiradoodu waa imisa? Laga yaabay dad badan is weydiinayaan. Horta ciidanka tiradoodu waxaa la sheegayaa ugu yaraan waa 700 oo askari uu soo diri doonaa. Laakiin shaqo gooniya ayaa warbaahinta loo sheegay oo ah ciidankaasu inay tegi doonaan saldhigga ciidanka Ingiriisku ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus oo badda keliya ay u dhexayso Lubnaan. Marka sababta halkay u tegayaan maxay tahay? Muwaadiniinta Ingiriiska ah ama Britishka ah ee jooga Lubnaan inay soo wadaan. Hadday adkaato diyaaradaha rakaabka oo ay tegi waayaan dagaalku furaha ka baxo, inay maraakiib qaataan, diyaarada helicopterisa qaataan oo halkaa ay kasoo daabulaan dadka ayaa loo geeyey. Haddaba marka aan idin tuso marka hore warbixin laga qoray sheekadaas, dowladda Britain waxay sheegtay inay diri doonto ciidan ayna gaarsiin doonto jasiiradda Qubrus si ay uga qayb qaataan kaalmeynta dadka iyo soo raridda dadka ku go'doonsan Britishka ah Lubnaan ku go'doonsan. Haddaba waxaa la sheegayaa xaaladdanu inay timid kadib markii Israa'iil weeraro aada u ba'an ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka tirsan Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa weeraradaasu inay 400 qof ku dhinteen, dad ka badan 1000 qofna ay ku dhaawacmeen. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddanka Britain, Keir Starmer, ayaa muwaadiniinta Britishka ah ugu baaqay inay degdeg uga baxaan Lubnaan xaaladda oo kasii daraysa aawadeed, waxaana uu sheegay in aysan iska dhagatirin hadalka ra'iisul wasaaraha, qof walbana uu xirxirto alaabtiisa sida ugu dhaqsaha badanna looga baxo halkaas. Waxaana laga shaqaynayaa sida hadda la leeyahay diyaaradaha ganacsiga ee rakaabka qaada in loo ogolaado oo hawada ay ka gudbaan dadka ay soo qaadaan. Haddii taasu adkaatana, Ingiriisku waxay sheegeen inay halkaa u diri doonaan maraakiib dagaal iyo diyaarado helicopteris ah oo ay soo qaadan doonaan muwaadiniintooda ku go'doonsan waddanka Lubnaan. Horey waxaa iyaguna muwaadiniintooda ugu baaqay inay degdeg uga baxaan halkaas. Maraykanka, Australia, Canada, Koonfur Kuuriya,
iyo dawladda kale waxay dhamaantood sheegeen qatarta soo socota gobolka bariga dhexe in xaaladiisu aan ahayn mid sahlan marka muwaadiniintu inay ka kala cararaan halkaas. Qodobkaas isaguna halkaasuu maray. Reer galbeedkii dowladihii waaweynaa dadkeenayaa la baxaynaa dheh, meeshaan wax rajaa oo ka soo socda ma leh, waa la isku duban doonaay, waa kala waa la kala cararaya waaye. Qodobka kale ee barnaamijka habeennimo waxaan ku galaynaa nimankii muqaawamada Ciraaq ahaa saakay weeraray qaadeen laba meelay weerareen, midna gantaale ku weerareen Al Arqab la yidhaahdo waa idiin sheegay, midna diyaarada drone ku weerareen. Hadda caawa, marka caawa waxa ay weerar ku qaadeen diyaarada drone magaalada la yidhaahdo Ilaat. Ilaadu waa dhulkii Falastiin ay lahayd, laakiin hadda Israa'iil ay qaadatay oo dekedaa ka furan, waa meesha dekedeedii ay xireen nimankii Xuutiga ah, waa xisaaradda Ilaad badda cas. Halkaasay inta tageen diyaaradihii droneka ahaa ayay nagta ka geliyeen. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dhowr qof oo Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay, dhimasho ma sheegin. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah dekedda iyo goobo kale oo muhiim ah. Ciidanka Israa'iilna waray soo saareen waxay leeyihiin halkaas diyaaradaha naga fakaday markab sawaariikhda qaada oo Israa'iil ay leedahay oo badda fadhiya ayaa diyaaradaha qaar ka hortagay soo riday, qaarkii kale waa xaroodeen, qaar xarooday oo dhibaato geystay, laakiin kuwii kale waa la qabtay leeyihiin. Wacday ku mareen muqaawamada Ciraaq inay sii xoojin doonaan weerarkooda. Saakay waa weerarey, hadda waa kii labaad. Lubnaan iyo Gaza inta la weerara ma joogsanayn leeyihiin. Xaal kufarow kasii socda. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan. Al Jazeera ayaa caawa qortay warbixin ay kaga hadlayso ciidamada Israa'iil waxay sheegeen diyaarad drone ah in markaa laga soo riday Ciraaq ay ku qaraxday galabnimadii maanta ama fiidkii caawa ay ku qaraxday oo Arbaca ah ee magaalada la yiraahdo Ilaat ee ku taalla badda cas. Waxay sidoo kale ka hadleen ciidanka Israa'iil qaar ka mid ah inay ka hortageen oo ay iska caabiyeen diyaaradahaas ay soo rideen muqaawamada. Haddaba dhinaca gurmadka kooxaha ka shaqeeya Israa'iiliyiinta magaalada Ilaat ayaa sheegaya in laba qof oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen weerar qaraxya oo ka dhashay diyaarad drone oo weerartay magaalada Ilaat. Dhanka kale, joornaalka la yiraahdo Yadcood Axranood ee kasoo baxay Israa'iil ayaa caawa qoraya in diyaaradda qaraxday ee droneka ahayd ee ka timid Ciraaq ay ku qaraxday dekedda Ilaat. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay saameysay dhaawacyo laba qof ah. Dhanka kale, kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa caawa isaguna waxa uu ka hadlay uu leeyahay in diyaaradaha droneka ay soo weeraray Ilaat ay ahaayeen laba diyaaradood oo kaliya, waxayna geysteen khasaare. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta iyo baraha bulshada ay aad markaa loo soo dhigayo sawirro muujinaya weerarada goobihii lagu qaaday, dadkii oo kala cararaya, iyo dhawaaqa siiriga digniinta oo laga maqlayo meel kasta. Xaalku halkaasuu waa marayaa. Nimankii Ciraaqiyiinta ahaa sidee tahay usoo tafaxayteen waa waxay yidhaahdeen xaalku caadi ma ah. Marka gobolkii bariga dhexe waa ujeedaan meel walba waa ka holcayaa. Maraykankii wuxuu leeyahay war arrinta ha la qaboojiyo, war arrinta ha la dejiyo, war arrinta ha laga hortago, haa uu ku hayaa. Dowladihii reer galbeedku waxay leeyihiin sheekadu yaysan idin la fogaanin, ha la dejiyo, ha la qaboojiyo. Carabtii way qeylinayaan, waxay leeyihiin war waxa kan handhala ha laga joojiyo. Marka sheeku marka halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyey marka haddaan idin dul marana, Xisbullah waxay sheegeen inay weeraro ku qaadeen laba saldhig oo kale oo ay ciidanka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dhanka kale, 10 ayaa waxaa la sheegayaa goobood oo ku yaalla koonfurta Lubnaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay caawa fiidkii duqeeyeen muddo saacad gudaheed. Saacad gudaheed ayay waxay ku duqeeyeen 10 bartilmaameed, waa ilaa dhowr diyaaradood waa midba meel ay garaacday. Marka xaalku wax maaragtay halkaasuu horta hadda aan idinla hadlayo wax marayaan.
waxaan oo soo socda marka warbixin muhiim ah oo ku saabsan abaan duuliyaasha ciidanka Mareykanka iyo Israa'iil oo isla hadlay. Maxay isu sheegeen? Waraan idinkaga hayaa, laakiin qadar xayeysiinaa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30 X Hotelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarreyso dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso. Haddaba isqoristu way socotaa hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy. Waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socodsiinayaa inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad, dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay-ad u dhaxeynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacareers. kula wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Arbaca. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa abaanduuliyaasha ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil ayaa wada hadlay, qadka telefoonka lagu wada hadlay. Abaanduulaha ciidamada Mareykanku wuxuu leeyahay waraadaha ciidanka Israa'iil madaxu ahee xaaladda deji iyaysan kula tegin, annagu hadda diyaar inaan galno dagaal, diyaar uma nihin. Doorashaa nagu soo socota, waxyaabo badanaa nagu furan marka mashruucaas naga joojiya. Netanyahu iyo raggiisana oo mashruucan wata inay Biden iyo kooxdiisa qasaan ay rabaan si uu Trump usoo baxo. Trump hadduu sii bilaabay wuxuu leeyahay meeqa jeeray idili gaartay Iran, ayadii awlaaddeeda waaba u dhaarsanahay haddaan soo laabto, uu leeyahay Trump. Nimanka Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay Iran iyo awlaaddeeda idinkana idin dhibay, Trump hadduu soo laabto wax badan oo idinkala qaban lahaa. Nimanka hadda jooga naf male, waa nimanka difaacaya, waa nimanka hubsiinaya, waa nimanka intaas garab taagan oo Israa'iil waa difaacaynaada ku haya, kuma kalsoona. Waa nimankan waxay leeyihiin Trump aan nooga fiican kuwan. Marka nimankan markay maaweeladana socota, Netanyahu iyo raggiisa waa ogyihiinaa lagu leeyahay Xisbullah inaysan waxba ka qaadi karin, laakiin lugooyi ay lugooynayaan ninkan Biden iyo kooxdiisa oo doorashada ay rabaan inuu Trump kusoo baxo ayay qashqashaada u bilaabeen. Sheekadaas marka halkaa ka socotaa. Marka Biden abaanduulahooda ciidanka ayay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen ha joojiyo ninka abaanduulaha ciidanka, annaga Netanyahu lamaba hadlaynaba. U fiirsada mar hore waxaan idinku yiri abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yiraahdo iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant hadday si kasta isu diriraan Netanyahu xataa waa iscaayaan wax kastay sameynayaan, xilka inuu ka qaado way ku adag tahay. Wuu ka qaadi doonaa, kanuu samayn doonaa lee, laakiin labadaasu waxay ku xiran yihiin macalinka weyn Biden iyo kooxdiisii ku xiran yihiin. Marka hadda waxaa la yidhaahdaa abaanduulihiiyaa la hadlaya wuxuu leeyahay sheekada naga qaboojiya, weerar dhulka iyo qarac iyo hanugu bilaabinina nimanka Xisbullahna ergaan u dirnay leeyihiin. Ergo waxaa loo diray Carab iyo waxa kana aa loo diray waxa la yidhi baasha idinkuna qaboojiya, nimankanuna ha qaboojiyeen baashu yaysan xadka ka bixin. Marka Biden iyo tiimkiisu iyagu inay baasha qaboojiyaanay rabaan, Netanyahu iyo kooxdiisana inay kiciyaanay rabaan, laakiin Biden iyo tiimkiisu maxay haystaan? Wasiirka gaashaandhigga iyo ninkan abaanduulahay haystaan. Haddaba marka sheekooyinkaasaa marka socda inaan la socotaana loo baahan yahay. Haddaba marka aan idin tuso Aljazeera waxay leedahay abaanduulayaasha ciidamada Mareykanka ee abaanduulaha ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inay wada hadallo sii wadi doonaan oo ku saabsan in laga fogaado xiisadu inaysan ballaaran gobolka Bariga Dhexe. Haddaba abaanduulaha ciidanka Mareykanka ayaa waxa uu telefoonka kula hadlay dhigiisa Israa'iil, waxay ka wada hadleen xaaladda ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Haddaba abaanduulaha ciidanka Mareykanku waxa uu sheegay
oo uu u sheegay dhigiisa Israa'iil laga mamarmaan inay tahay in xaaladda hoos loo dhigo oo aan looga darin si xal diblomaasiyadeed fursad loo hisiyo oo arinta lagu xaliyo. Haddaba Mareykanku waxay sheegeen inay arinta kala shaqayn doonaan dadka shurakada ay yihiin ama saaxiibadooda caalamka si arintu aysan faraha uga bixin oo arinta loo dejiyo oo xiisadda dagaal weyn aysan isu rogin. Waaya, sheekadaasu marka Mareykanku waxay taageen warwaxakan meesha yaa la dhaafsiinin. Intaan ka badan sheekadu waa xumaane, waa ku qasbaraanaynaa inaan soo galno dagaalka Iiraan, waa soo geli gobolka dhanaa qarxay anaga dhanteen, marka waa wareereynaa. Marka baashu waa naga qasan tahay doorashadan, waxakan intaan ka soo dhammaanayno bal arintan hala dejiyo. Saaxiibadeena la kaashanaynaa uu yiri ee gobolka jooga ama meel kasta jooga in arintan ay gacan ka geystaan oo ay qaboojiyaan. Laakiin warbaahinta waxay leeyihiin hal arrinaa laga baqaa. Falanqeeyayaasha hadda Ilyas la yiraahdo, generaalka la yiraahdo Ilyas ee Lubnaaniga lagu soo diray Faiz Duweri, isaga iyo waxay sheegeen oo isku raaceen haddii Sheikh Xasan Nasrullah hadal la filayo oo aan hadda la mudayn waqtigiisaan la sheegin, hadalkaas marka uu sii daynayo hadduu yiraahdo dagaalku waa furan yahay, khalaas dagaalku weynaa qarxaya dheh. Nimankii ka maqnaa oo dhan saaxiibadoodu dhan imaanaya dagaalkii, xataa haddii dhulka la weerari waayo Xisbullah iyagaa weerar soo qaadi karay leeyihin. Marka sheekadu waxaa marka hadda laga shaqaynayaa wadaadka hadalkiisa in laga hortago, ergal loo diro oo la yiraahdo baashu waa qaboojinaynaa. Mareykanka marka isagaa marka arrintaa aada ugu jira, Iraaniyiinta erge kala loo diray, Masar iyo Qatar iyo qolahaan hadda arkaya loo diray, war arrintaa la qaboojiya leh. Sheekadaasu marka halkaasay mare waa noo nusan tahay. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyadeeda soo socdaa idinkula socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna Nadaara Show si aad mar walba u heshaan macluumaad xaqiiqa ah oo halkii laga keenay aad maaragtay ka daawataan. Like garee oo share garee barnaamijka. Asxaabay sidoo kale haddaad nagu cusubtahay subscribe saar YouTube-ka, Facebook-kana follow garee. Intaan mar kale kulmayno nabadgelyo.